madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta booqasho ku tagay xirada ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa 12-aad ee ku yaala duleedka magaalada dhuusamareeb madaxweynaha galmudug ayaa isna dhankiisa ciidamada ku amaanay shaqooyinka ay ka hayaan galmudug sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay xil iska saaraan ammaanka galmudug gaar ahaan xilliga doorashada ee soo socota ciidanka qalabka sida guud ahaan ugu mahadcelinayaa idinkaga mahadcelinayaa waajibaadkii adkaa ee aada soo gudateen iyo sidaad u difaacdeen dalka cadowga uga hortaagan tihiin ugu burburisaan meel kasta oo ku habboon aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa nafti hurnimada diyaar garowga habeen iyo maalin aad qoraxda iyo qabowga u joogtaan waa waajibaadka aad u daarateen waa waajibaadka dalka idinka saarnaa difaaciina dadkiina dalkiina iyo diintiina si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada operationada goorida afuliya sida gaarka u howlgala u diyaarsan waxaan leeyahay hawshiinna halkii ka sii wada hore u wada inta taako ka mid a dalkeenna ay joogaan cadowga argagixisada ah inta dadkeenni dalkeennu ay amni iyo difaac u baahan yihiin waajibna in ka saaran yahay waa u wada dhimanaynaa waana usoo dhimateen waana usoo shaqayseen halkaa ka sii wado insha allah inaguna si buuxdaan idin garab taaganna adinkoo waajibaadkiinna horay u gutay amniga soo shaqeeyey shaqaynaya maantay mas-uuliyaddii hore mid ka ballaaran ayaa idin sii saaran tii hore la dagaalanka cadowga iyo ka shaqaynta amniga maanta waxaa dheeri ah oo waajibaad kale cusub ah inuu dalkeennu doorasho gelayo doorasho loo diyaar garoobayo doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaar garow dheeraada guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaar garowgiinna difaaciinna heegankiinna iyo howlgalladiinna dardar geliya gaar ahaan ciidanka loo diyaariyey ama loogu tala galay inay howlaha gaarka ah ee muhiimadda goonidaale ay fuliyaan ama ay diyaarka u ah iyaga iyo taliskoodaba waa bogaadinaynaa waxaan idin leenahay guulaysta xaqiijiya waajibaadkiinna waa xaqiijiseena hore u wada run maxamuud cismaan shabeelle TV dhuusamareeb premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier